uruxda dhanka jirka waxyaabo badan oo marin habaabin ah ayay noo keentaa, kuwaas oo dhibaato weyn noqon kara. Qof kasta oo qurux badan wuxuu aaminsan yahay in uu helayo lamaane fiican oo uu la wadaago jacayl aad u macaan iyo xiriir waqti dheer ama guur, balse waxaa la yaabla in arrintaas aysan run ahayn, kana duwan tahay fikirkaas ay dad badan aaminsan yihiin. Xaqiiqdii, dadka quruxda badan kuma nasiib badna dhanka jacaylka. Waxaa laga yaabaa inaad adiga hadda codkaygan dhegaysanaya markhaatiga tahay. Haddaba waa kuwan shan arrimood oo sabab u ah in qofka quruxda badan uu waayo jacayl fiican. Aan idiin soo qabtaa qodobka koowaad: kala doorashada ay haystaan oo aad u badan. Qofka aan aadka u qurux badnayn waxaa laga yaabaa inay soo maraan fursado iska kooban oo mid haddii ay dhaafto uutan kale ku dadaali karo sidii uu ku heleeli lahaa. Laakiin sida cad, gabadha ama wiilka quruxda badan waxaa ku hareersan dad aad u badan oo u muujinaya inay daneynayaan, waxayna u badan tahay inay waqti dheer ku qaataan kala doorashada mashquulka badan. Haweeney ku takhasustay cilmi nafsiga dhanka bulshada oo lagu magacaabo Christian ayaa sheegaysa in qodobkan uu dhinaca ka wanaagsan yahay, dhinaca kalena caqabad ka yahay. Waxay ila tahay in qofka soo jiidashada leh ee quruxdaba lagu soo raaco uu haysto fursado badan oo uu lamaane ku heli karo, balse waxaa adkeynaysa in uu ku ekaado hal meel maadaama ay jiraan dad kale oo badan oo markasta ku soo dhowaanaya, ayay tidhi. Waxaa suuragal ah in adigoo lamaane samaystay dhankaaga laga waayo dulqaadka iyo isu adkeysiga, sababtoo ah waxaad mar walba helaysaa beddel sahlan oo albaabka kuu taagan. Tani waxay horseedaysaa in aad marba meel u jihisato, sidaasna uga raagto guurka. Xalka kaliya ee ugu habboon waa in qofka noocan ah uu si fiican u fekero, mustaqbalkana ka fiirsado. Qodobka labaad: cabsi laga qabo qofka. Dadka quruxda badan ma soo dhaweeyaan lamaanayaasha daneynaya, waxayna u muuqdaan kuwa cabsi gelinaya qofka inta uusan hadalka furin. Sababta ay sidaas u sameynayaan waa in aysan wax walwal ah ka qabin helitaanka qof kale, maadaama si joogto ah loogu soo raadsado quruxda. Waxaa intaasi dheer in dadka muuqaalka wanaagsan, gaar ahaan gabdhaha, ay bulshada kala kulmaan danayn xad-dhaaf ah, sidaas awgeedna aad loo ilaaliyo xilliyada ay guriga ka baxayaan ay dad kale weheliyaan. Taasi waxay hubaashi keenaysaa inay ka baqaan dad badan oo ku soo dhiiran lahaa. Qodobka saddexaad: in rajo badan aan laga lahayn. Qofka quruxda badan waxaa lagu xukumaa muuqaalkiisa si la mid ah sida qofka foosha xun looga cararo. Dadka qaar marka ay arkaan wiil ama gabadh qurux badan waxay durbadiiba iska dhaadhicinayaan inuu yahay qof kibir badan, og in la daneynayo, xaggiisana uusan ka imaan doonin wax beer jileeca. Waa arrin saameyn weyn leh, balse waxaan meesha ka marnayn in qofka quruxda badan uu laftirkiisa qalbi leeyahay, jacaylkana uuba xaggiisa ka imaan karo. Qodobka afaraad: in la khiyaano. Arrin kale oo marar badan dhacda ayaa ah in qofka quruxda badan lagu soo oo raadsado oo keliya in dan laga leeyahay jirkiisa. Tusaale ahaan, haddii ay gabar tahay, in quruxda jirkeeda ay rag badan damcaan inay ka faa'iidaystaan iyagoo aan mustaqbal fogan lahayn. Haddii ay sidaas dhacdo, waxaa ka dhalan karta in qofka uu qalbi jab ku dhaco, ayna adkaato sidii uu dadka kale ugu kalsoonaan lahaa, ama sidaasiba uu mustaqbalka uga xumaado. Tani waxay u baahan tahay feejignaan, iyadoo aan gebi ahaanba meesha laga saareynin dadka niyadda wanaaga ku socda marka horeba. Qodobka ugu dambeeya, oo ah shan xishood xad dhaaf ah: in badan oo ka mid ah dadka quruxda badan waxay dhibaato ku qabaan soo dhexgelida bulshada, oo ah halka laga sameeyo xiriirka isla markaana lagu barto dadka uu ka soo dhex bixi karo qofka lamaanaha u noqonayo. Waxaa badanaa dhacda in qof qurux badan marka uu dadka soo dhex galo xaggiisa la wada eego ama si gaar ah loo wada daneeyo, taasoo keenaysa yaxyax iyo xishood isu beddela cabsi joogto ah. Waxaa dhici karta in qofku isaga taas ka baaqsanaya uu cidlo la qabsado, sidaasna uga daaho saameynta xiriirka horseedi kara guurka. Marka waxaa fiican in aad sameyso taxaddar badan, oo aadan mar walba aadan dhihin.